السلام عليكم ومبارك محمود صليبان ما أنت وحين كهد لنا تاريخ تنيكي لغو مقعاب جري المنصور بن النزار سيد أكلاننا نيستي سهيد حاكم بن أمير الله نيكا سواها تاريخ تددكي وحكومي نيكي أغياب كبدنا إلا ما أنت تاريخي هندو ويكور إرسيهن حقيقة غفن مديسة فكر كيسا دقن كيسا دين تيسا يحطا ماشا او كتن بيهي وحوها بقر كي اللحاد اي دولة دي فادمية دا اي اللحاد كوينيد تاس او عمرقه دو بيراضي دولة داس او حرون تيدو هيد قاهرة هاد دباني كانينو تاريخ ديسا كهدلينا هو يدي وحايا حايد الدومد غير يروبا او مسيحية دا يساقونا وحاوو هايستي مدهب تشيعادة إسماعيلية دا تاسو اي كودقم جرتي دولة ديسو أبترسين تيسا وحاوو كو أرورن جري علي بينو أبي طالب انكستو دولة دي عباسيين تا اي عالك لاحيد اي سو سارتي ورغداي كو بينين ايسو شاكشاد عصاندكي كون ايو كوبية طبان اي ميلاديغا نيكاني تلادا وحاوو هاي انتي او دحايسي ساقال بغول ساقاشن اي اللي إلا كون إيو كوبية لباتن كي ميلاديغا إساقو أو كوبية تمن جرأة أيا آبهي دحل تويدا أغلنتاي تابدهد نين دولة دحل سرقة هاي أيا أون نغداي كسيني نين كاس أو تومشو إيو فاسق نمو بدنا يرك نفتي سووي دي تي تابدهد مركي أوشن إيو تمن جرسدي أيو غوراي هيدن كيسي أو دن نغو ماد حوكين كينا إساقو قبصدي addaban ninkani wuxuu la yimid dhaqan si walba uga duwan ki aabihi iyo awoowayaashi ay ku soo dhaqmi jireen waxa uu muujiyay toosnaan cadaalad tadawu iyo inuu san xoolaha ummada u dhawaan nolosha inta ugu yar buu kaga noolaa xitaa dharka uu gashado fardaha uu iska dhaafay wuxuuna fuuli jiray oo inta badan adeegsan jiray dameer sidoo kale adoomihi qoyskooda oo dhan buu xoreeyay xoolihii dowladda oo dhanna waxa uu qaybiyey danyarta sidoo kale si aan hore loo arag oo loo maqal ayuu ula dagaalamay musuqmaasuqa iyo xatooyada mid dowladeed iyo mid bulsheedba maamulkiisana wuxuu ka sifeeyey tuhun xun oo dhan ganacsatada waxa uu ku xukumay beeg iyo miisaan la hubo qofka khiyaano yar oo ganacsi lagu arkana barta uu taagan yahay baa lagu dili jiray ama ceed lala dhici jiray isaga qudhiisa ayaana suuqyada dhex mari jiray isaga oo dameerkiisa fooshan xaafad walba iyo jid kasta waxa uu ku soo rogay in maalin walba la xaado ilaa qaahiri uu ekaatay muraayad waxa uuna aasaasay daaru alxikma halkaas oo uu ku ururiyey boqolaal caalim oo dowladdu masruufto iyo kutubtii jirtay oo dhan si dadka wax loo baro taabadalkeeda waxa uu ahaa nin gacan kulal oo ciidda uu aad yar ku helo kurka ayuu hordhigi jiray haddaba ninkan dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa mar buu ballaadhiyaa xorriyadda diimaha sida sunniga masiixiga yuhuudda iyo cid walba haddana wuu isbedelaa oo cid walba oo aan shiico ahayn nolosha ayuu cadaab kaga dhigaa yuhuudda iyo masiixiga waxa uu ku soo rogay inay xidhaan dhar leh muuqaal gooni ah dumarkooduna inay isu gashadaan laba kabood oo kala midab ah ilaa siluucu ku qasbo in qaar badani ay muslimaan sidoo kale kiniisadaha ayuu u dhisaa haddana wuu ka dumiyaa dhulkii uu dumiyeyna waxaa ka mid ahaa kiniisadda masiixiga ugu muhiimsan ee qudus falkaas oo sabab u noqday dagaaladii macatabka haddana in dib loo dhiso ayuu ogolaaday sidoo kale masaajidada ayuu dhisaa haddana dumiyaa cuntooyin badan oo masar laga jeclaa buu xarimay sida cuntada muluuqiyadda canabka iyo noocyo badan oo kalluunka ah dadkana wuxuu amraa inay maalintii seexdaan habeenkiina shaqaystaan haddana muddo kadib ayuu sidoo kale isbedelaa waxaas oo waali ah in su'aal laga keeno wuxuu ku xukumi jiray gaalnimo waayo waxa uu sheegtay in hadalkiisa iyo ficilkiisu ay yihiin hadalkii iyo ficilkii alle oo isaga ka dhex muuqday laba jeer buu isku dayay inuu qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee magaalada madiine qodo oo la soo baxo si uu qaahira u keensado
labadii jeerbana wuu ku fashilmay. Waxaas oo isburin ah iyo midabayn ah ee yaab kale ma jirto ilaa iminka wax lagu fasiray. Aan ahayn inuu qabay xanuun nafsadeed. Ugu yaraan waxaa la isku raacsan yahay sababta kiniisadaha uu u dumin jiray ina ay ahayd cuqdad uu ka qabay hooyadiisii masiixiyadda ahayd. Laakiin arrinta waxaas oo dhan ka sii yaabka badan waa sidii ay noloshiisu ku dambaysay. Sida aynu xusnay waxa uu sheegtay in Alle ku lammaan yahay, sidaa darteed in la adeeco ay tahay Ilaahay oo la adeecay, in la caasiyana tahay Alle oo la caasiyey. Habeen walba inta uu dameerkiisa fuulo ayuu u baxaa buur dhakadeed, halkaas buu habeen oo dhan keligii joogaa. Maalintii dambe waxa uu yimid saddex nin oo la waday qorshaha in uu sheegto in ruuxdiisa Alle weheliyo, taas oo ay ku dheehan tahay ilaahnimo. Haddaba aragtida ah in Alle qofka noqdo qofkuna uu Alle noqdaa waa aragti siyaalo badan u jirta oo xitaa suufiyadu qaarkood rumaysan yihiin. Sidii ayuu la qaatay haddaba nimankii, iyada oo laga yaabo isaga inay ka ahayd inuu ku harowsado dadka oo boqornimadiisa ku adkeeyo. Haddaba nimankii waxa uu kula heshiiyey fikradda inay qaadaan oo dhulka Shaam geeyaan, waayo qoladaas buu yidhi baa reer Masar ka dhiga nugul. Halkaas waxaa ka abuurmay diinta maanta kun sano kadib loo yaqaano Turuusiya, kuwaas oo ay caqiidadooda ku jirto ilaahnimada iyo soo noqoshada ninkan Al-Haakim binu Amiirullah. Waxaa kale oo soo noqoshadiisa sugaysa firqo iyaduna kolkii dowladda Faadimiyadu jabtay Hindiya u qaxday sannadkii 1127-kii miilaadiga. Al-Haakim binu Amiirullah markii ay dowladdiisu ugu awood badnayd ayuu habeen sidii caadada u ahayd dameerkiisii fuulay oo u baxay buurta dhakadeeda, indhihii baana loo lahaa raq iyo ruux. Waxaa la yidhi wuu duulay. Waxaa kale oo la yidhi niman tolkaa oo ka baqay inuu xukunka cid kale ku wareejiyo ayaa dilay meydkiisana qariyey. Waxaase ugu xoog badan xansheegaysa inay qarsoodi ku dishay walaashii oo lagu magacaabi jiray Sitoomulk, taas oo uu ku eedeeyey dhilanimo. Taariikhdiinii maanta halkaas ayay inoogu joogaysaa. Waa Mubaarak Maxamuud Saleeban iyo channelkiini Toyotoon Media. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.